سفير محمد حسين أوليو وكنت المامي وفد جولها وزيرة إرتجى جبلة الدحيح لما مالين كهر إن أيهد فرجلين يكلا قيبين مملكة على سنة جبلة الدحيح وحنا كنت المامي إن يمكن كرتع بعقب حمو مستقبل كدولة الفدرال كصوماليا وحنا وجوب باقي مدحض الدولة إن يفوليان يشيس كي هراء كوكبنا لحد قضب ويكون شيء دولة الفدرال كصوماليا مملكة على سنة والجماعة جبلة الدحيح ما أنت وربحنتني أما عدسجني وحكوس أبسيه لما مع الموت كهر قوليه وزير هذا تجي قبل هذا الدحيح الله شري أهل السنة والجماعة وحن عدسجان وكوتشيدا مدحوينها فدرال كصوماليا حسن الشيخ محمود رئيس الوزراء عبد الولي الشيخ قدوميها برلمان كولالك جواري مدن مدحويني وحن عدسي عديرة كوكو عدسانينا سيداد الله سعوتو هشيسكي أهل السنة والجماعة الدولة فدرالكا waxaa laga joogaa hal sano iyo 13 casho ayaa maanta laga joogaa waxa lagu heshiiyay 6 qodob hal xabba kama qabsoomin waxay yimaadeen ahlu sunnah wal jamaa waftigaas heshiiskii markuu ka soo wareegay 8 jeer ayay muqdisho tageen iska dhaaf wax loo qabtay ayaga waxa lagu sameeyay divide and rule qayb oo xukun iyaga la sii kala jaray madaxweyne waxa mishinka hogaaminayay cabdikariin guuleed oo ahaa markaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka maantana ah wasiirka amniga mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare gudoomiye baarlamaan waxa la yiri calool waxay ku bukooto kuma bogsooto waxaanu aaminsanahay ma aaminsanina aanu aragno wadanka aan ku noolaa wixii ka dhacay Jubbaland inuu sabab ka ahaa wixii ka dhacay beledweyne iyo kabxanley walaalihii dariska ahaa wax yar lagu kala xalin karay inay cirka isku shartay inuu asagu mas'uul ka ahaa waxa ka dhacay number conton ay kaga hadleen kuwa raas casiir ka yimid iyo raas gamboon ay walaalihii laga gudbay Soomaaliya markii xukuumaddiina ka horeysay ay joogtay waxa laga gudbay xarbul ehelkii qabaa'ilad isdilaya ninkii sababay ayuu ahaa waxa loo eersanayaa 6 gobol iyo 3 gobol iyo 2 gobol oo Bay iyo Bakool waxa kale oo loo eersanaya oo lagu wada tirinaya oo anigu shaahid ka ahaa oo marqaati ka ahaa oo uu aaminsan yahay ahlu sunnah wal jamaa in la tirtiro waxaanu abiil ka nahay oo aanu ka codsanayna mudane madaxweyne in nalaga gaarsiiyo nalaga qabto oo horta calool waxa ku bukooto laguma bogsoote nalaga daayo waxaan waliba abiilkaygaanu ku sii jeedaa fuleexalantiisa ma mooge madaxweynuhu saaxiibadii iyo Soomaali waxa weeye Soomaali ayuu saaxiibadii buu doortay waxaanu abiilkaygu ku sii jeedaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha oo raba inuu legacy fiican ka tago waxa la aaminsan yahay 3 muuqato ra'iisul wasaare 3 muuqato maamulka maanta Soomaaliya maamusho iyo 8 qarsoon waxay u aaminsan yihiin ahlu sunnah wal jamaa inay cancer tahay sidii cancerkiina loo gooyo waxaanu ka codsanaynaa dhawaan ku diida dheeraan buu ku raadiyaa ahlu sunnah waa aqoonida in wax laga qabto arintan oo si degdeg ah amaal marin bay mudan tahay ahlu sunnah wal jamaa waxa la dirirayaa waa khawaarijna ay dhiban kartaan ayaga dadka baray dalka Soomaaliyana Ilaahay gacnahoodu ku xoreeyay waxaan ka codsanayaa in loo amaal gudo il raxmad lagu fiiriyo ahlu sunnah waxaan leeyahay midooba gado sidaad ugu baabaadeen oo xasan qoryoole ugu dhintay maamulka maanta ee Jubbaland baa ka taliya waxay ahlu sunnah ka tahay ma jirto Jubbaland baa laga ka talisa meel walba ma liibanayaasha lagu liibanaha noqonin xuquuqdooda u raadsada waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha midoobo waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliyeed ee Cabdiweli Sheekh maanta waxa la fiirinayaa oo dib loo fiirinayaa waa xukuumadda mudane ra'iisul wasaare legacy fiican nooga tag محمد حسين محمد Universal TV Nairobi.